وكلان سدح جيسودا ونحمر اي دلالك الصوماليا تلياني يوتوبيا وحالوغا هاللي اسكاشي رين عيادة امنيغا لقالها جناعسيغا اي مالغشيغا بلسا كلان كواحو ودعي ابري لبدو كلواتاني سدح حيلي اي حالة لبدو دلحكاك سني سياسيين هرعيا دولد كو ايدي كغيب اهانشيا هيشيز كبدل وبحيي وحانا بربر سعودي اولا لنك براها بلشادة او اسكو حرية كلان كان سورادا اي هيشيزكا باريس حقيق رادينا وان سميني وان سوهيلنا إن سورادا لقاضي أبري لشاني طبن لابدو كن لواتاني سدح او باهين تودي لغيه لكرو انترنتكا مقالك مدحوينها صومالي او اسبدالي اي وزيركا ارماه ديبادة او شغادة كتاقي او كلان قيبكا اها ايا موجنية امينكا وعروما كوبدا سوغن مدحوينها صوماليا اي رزوزارها ايتوبيا وحي قيبكيهين مدحضة لحي لباتان دلو افريكانا وطلياني كلاشرية اسكاشر ان عيب بدن وهي حدون اوتاهي حكمين تقوحوتيغا وحالا فيلي ان لبدا ان اي فرصد وفا ايديستان بلوغا وضا هذا الحل وقارو قلاف كدام ايتوبيا اي بدا صوماليا هسا اهتي دولد صوماليا ايا ارن كاس كوهر تميد سيدا اي حقيج سيفيلا صوماليا ايتوبيا او كلابة تهشيسكا اي عذور دار رسمي اي صوماليا كوهرتي ديبو سوعلين تحرير كلابدا دل ارن كان ايا ماشاكا ساريا عطسي دولد ايتوبيا اي اها وضا هذا haddaba aan dib u milicsano halka uu ka soo bilowday damaca Ethiopia iyo sida ay dawladda Soomaaliya uga falcelisay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa November 17kii 2023 baarlamaanka Ethiopia khudbad uu ka horjeediyay ka sheegay in dalkiisa uu dhiban u keeni doono bad iyo dakad hadalkan oo baraha bulshada hadalhayn badan ka dhaliyay ayaa in badan loo qaatay arin aan macquul ahayn balse talaabooyin isxiixigay oo Abiy Ahmed qaaday ayaa banaanka keentay halistan madaxweynayaasha dawladaha Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa December 2023kii 2023 dalka Djibouti isugu yimid ayagoo ujeedkoodu ahaa sidii loo anbaqaadi lahaa wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya kaas oo garwadeen ka ahaa madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Umar Geelle laba maalin kadib shirki Djibouti maxaa dhacay dawladaha Ethiopia iyo Soomaaliland ayaa January 1kii 2024 magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia ku galay heshiis isafgarad ah kaas oo qayb ka mid ah badda Soomaaliya iyo Itoobiya laga siinayo si ay u hesho bad iyo dakad madaxweynaha Soomaaliya ayaa January 2024 khudbad ka horjeediyay kulan degdeg ah oo ay isugu yimaadeen xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya asagoo cadeeyay in dawladda Soomaaliya ay si xoogan u diidan tahay isafgaradka Itoobiya iyo Soomaaliland ee ku aadeen badda Soomaaliya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa January 2024 soo saaray sharci ku aadan burinta isafgaradka dawladaha Itoobiya iyo Soomaaliland madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa January 6, 2024 saxiixay sharciga baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku buriyeen isafgaradka Itoobiya iyo Soomaaliland kaas oo ay ansixiyeen 2 January 2024 Xasan Sheekh Maxamuud ayaa January 8, 2024 dalka Eritrea ku tagay safar shaqo inkastoo madaxtooyada aysan bixin wax tafaasiil ah oo ku aadan safarkaas dawladda Eritrea maadaama ay tahay dal ay cadaawad kala dhaxayso dawladda Ethiopia ayaa loo badinayaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageero ka raadiyay dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa January 19, 2024 isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho kaas oo ay abaabulkeeda lahayd dawladda Soomaaliya shacabka ayaana soo bandhigay dareenkooda ku aadan diidmada damaca Ethiopia ay ku doonayso qayb ka mid ah badda Soomaaliya dadaalada ay dawladda Soomaaliya ku raadinaysay in ay hesho taageerada caalamka iyo kuwa Afrika ayaa January 18kii waxaa dalka Uganda ka dhacay shir ay isugu yimaanayeen wadamada ku mideysan urur goboleedka IGAD kaas oo ay dawladda Soomaaliya dalbatay loogan arinsanayay xiisadda ka soo korotay dawladaha Soomaaliya iyo Ethiopia inkastoo dawladda Ethiopia ay diiday in ay shirkaas ka soo qayb gasho cadawgaaga cadawgiisa caana macaya la siistaa ayaa Soomaalidu ku mahmaahdaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 20kii January ee sanadkan safar ku tagay dalka Masar kadib markii uu martiqaad rasmi ah ka helay dhigiisa Masar Cabdul Fatah Sisi shir jaraa'id oo ay labada madaxweyne si wada jir ah u qabteen ayuu madaxweynaha Masar si cad u taageeray dawladda Soomaaliya asagoo ka soo horjeestay damaca Ethiopia ay ku doonayso qayb ka mid ah badda Soomaaliya ugu dambeyn madaxweyne Xasan Sheekh ayaa January 28, 2024 u safray magaalada Rome ee dalka Talyaaniga halkaas oo uu uga qayb gelayay shirka Talyaaniga iyo wadamada Afrika iyadoo shirka ay isku wada arki doonaan labada dawladood ee Soomaaliya iyo Ethiopia madaxtooyada ayaa sheegtay in aysan jiri doonin wax kulan duceed ah oo dhexmari doona wadamada Ethiopia iyo Soomaaliya inta uu madaxweyne Xasan Sheekh ku sugan yahay dalka Talyaaniga sidoo kale dawladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay
إن أي واحد وضع هذا الأهد حمر دونين إثيوبيا يا سوماليا إلا إثيوبيا كلا بتو وأنك شيء كأي لقى شيء سومالي لان هالجلين لا يكبح صو.